دالسن تي في إشه ورّك سوّن. دالسن تي في إشه ورّك سوّن. دالسن تي في إشه ورّك سوّن. كدور حرمدا بالله unlimited كادي قدميس حوار سرى يقيم جبان. كوشو بشان يتوان دولار أو كليا أو هيل unlimited data internet يوكو هذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبر هال أفرقيس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا تيو عنا ونكسنا داو وضي لها الكني وتلفش كدلسان حانو تيسا مقالة مقرشو وصو دوا دا وركها بين نمي تيبي كدلسان وغضبضا وقوة وان وركين ناتكو داوان تون تان وحاكم دا maamulka gobolka shabeelaha hoose ayaa sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono buundada degmada Qoryoole ee gobolkaasi. Dadka ehelka laha gabadhii dhawaanta lagu gubay magaalada Muqdisho ayaa cadaalad dalbay sidii cadaalada loo horkaanin ka dambeeyay gubitaanka gabadhooda. Ciidamada magaalada Garoowe ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay inay kufsi dhacay ka geysanayeen magaaladaasi. حلمان عبد الرحمن أبو شكورة يا شيخنا دولة دلك هاسي جبوتي يدو إلا إذا دنقارا لكن مهمة دوقو إن إتهاي إن لهلو دولة صومالية دو أبود ليه إنتا سوى قدبو ديني وراركا وقوة وينا داوضي يلقصو دوا دا وراركا هاسي ودما يسترنا شركة دا بيكو وشركة دا قوة وينا بحيسا أذيق كورنطة دا صومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا إنتا بدن كونفورتا صومالية سيدا بنادر جبلان هيرشبه اللي كونفور قلبيت beeko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay in ay dib u dayactir ku sameyn doonaan buundada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelaha Hoose sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ibrahim Wayo. Guud ahaan waxaa go'ay buundada weyn ee degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelada Hoose ka gadaal markii ay ku bateen gawaarida xamuulka qaada ee aada gobolada Koonfurta Soomaaliya kadib markii ay biyo jareen wadada Muqdisho iyo Baydhabo si arintan loogu kuurgalo wafuud uu hoggaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Hoose ayna qayb ka yihiin madaxda dhaqanka beelaha Garre iyo Jiido ayaa maanta gaaray magaaladan waxaana degmadan ku soo dhaweeyay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga ee halkan wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose ayaa warbixin ka dhageystay maamulka degmada Qoryoole iyagoona kormeer ku tagay buundooyinka magaaladan isbitaalka guud iyo xarumaha dawladda degmadan Qoryoole oo in ku dhow 10 sano ay gacan ku haynteeda haystaan ciidanka deegaanka ayaa hadda gashay go'doon hor leh ugu horeen waxa wafdiga magaaladan ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka magaaladan Maxamed Cusmaan Shikshigow gudoomiyaha gobolka iyo wafuudu hoggaaminayo سلام بعد waxaan u sheegaynaa mudan gudoomiye iyo salaadiinta wada socda ciidanka local police ka meeshan jooga waa ogti muddo 9 sano meeshan joogan naf iyo maali u horeen ninka kala ka geeseen meesha uu ku aasin yahay ninka meesha uu ku aasin yahay ciidamadan waa in ciidankaas loo xira la qarameeya xuquuqdooda la siiya dhinac walba سلطان ورسامي عليو إبرو إيو أغاس نور شاكو جبريل أو أحمد أحدا دقن كبالها غرأ إيو جيدو أيا دان كودك هاللي حالة دا عصب بيكو سو قررتي دقمدان دوميها قبالك أو ما أنت فرصة دان إيهوشان قبن قابيي إنان أني أغاس نور شاكو سورع نوحل كان إيمانو waxaan dhaxtaagayna maanta degmada Qoryoole inaan joognaa magaaladan galnay buundooyinkii aan u nimid oo dhibaatada ka taagnaa inaan fiirino labada buunta degmada horta waa baawur ma mari karaan bo indheena ku soo aragnay socodka dhib ah marka ayda go'doon ku jirto marka hore hadana go'doon kale si gashay magaalada taas horta waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxiis Maxamed lafta gareen waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ka sokow inay horta u soo dadaalaan dadaalka gudoomiyaha gobolka hadda wado oo ah mucaawinaadka u weydiisay farasha community-ka iyo dawladda federaalka iyo maamul goboleedkaba in garab lagu siiyay buundooyinka loo dhisay la kormeerka howlad oo gudoomiyaha oo gobolka uu aan hoggaaminayo aan la socono wuxuu la xariiraa buundooyinkan qarabin iyo dhaqdhaqaaqooda iyo magaalada habkeeda iyo qaabkeeda inaan ogaano iyo ciidamada quluq la'aanta ah
مدو سجال سنة وحقوق الآن ماشي عم كدفاع يا مجال هذا عم كدفاع أيه وحنو باقي لنا دولة جبلات كوفر قلبت مدحونا عبد أسيس يو مدحونا هذا دولة فدرال حسن شيخ محمود وحنو عن وفرنا إذا مدان إنا معنا حقوق ضد إيسيان gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha Hoose mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeelaha Hoose uu dadaal ku bixin doono sidii dib loogu dhisi lahaa buundooyinka magaaladan isagoona dalbaday in cid walba oo ka gacan siin karta maamulka gobolka ay kala shaqeeyaan dhismaha buundooyinkan wadadii isku xireysay in Muqdisho iyo Afgooye ilaa Afgooye u sii gudbeysay dhanka Walween iyo Buurhakabo ay go'day buundada qoryooli ayaa waxay noqotay buundada kaliya ay gawaaridaasi xamuulka wada ay mari karaan sidii ay ku isticmaalayeen haddana mar labaad ayaa buundadii ay burburtay maadaama ay dhaawac hore ugu yaalay oo ay ahayd buundo hore dhaawac ay u soo gaarsiiyeen nabadiidka oo qaraxay ee la beegsadeen oo dhaawacoodi uu ku yaalay buundadii oo aad u jilicsanayd ayaa markay gaadiidkii isticmaalayay oo xamuulkii ka tara badnaa lagu isticmaalay ayaa ayadana ay jabtay degmada qoryooli markaa waxay noqotay mid go'doon gashay go'deen go'doonkii hore go'doon kale ugu sii darsoomay marka maanta waxaan ku iimaanay degmada booqasho mar labaad anagoo injineere ay nala socdaan injineeradan ay qiimeyn ku sameeyaan buundadii qiimeyntiina waa ay dhameysteen waa ay ka qaateen waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in wax loo qaban doono Ibrahim Maxamed Mayow telefishinka iyo raadiyaha dalsan helada dadkii gabadhii dhawaajaan lagu gubay magaalada Muqdisho ayaa dalbadeen cadaalad la horkeeno روحي كدن بيي قبيتان كقبضو دا ودفتح الكاسايا وركن فافاينتي سينو هيا أسيو ألا كيرين لما عاشي دولا علي وقه وياس أحمد شيخ أبي كرولي يهين واسكو يهين صح واي ساس در ترابا وحاويلنا وشقين واي وحلنا وقبن واي لكن إلهي سبحان خادر كما قرصونا لكن دادك ودن كان قدارت وحان لين هاي وإذين تالا دم بيغامت إنك إذين يالواي صوفر قشتا الله أنا حريستي وحا مقدشو ما أنت كو غيريو تي لول عبد عسيس ودوان سي غيري قبسية بزين لول أيا كم إذا هي شقالها قرون كديارة هاي آذان عبد الله إسماني مقالة مقدشو سيدا ينو حقي جين قار كم إذا إيه الكيدا وحانا مالميه لصور دا في حالة دا عافي مال لقولة تعالى يزبط الكديك فير أيا دو أغدن بيتي ما تو غيريو تي داوي عيدرنا إيكسو غاري فالكاسي مرحومدا ayaa waxa ay lahayd uur 6 bilood ah markii falkan loo geysanayay ayada oo sidoo kale ahayd hooyo kaligeed ku ahayd korinta 6 caruur ah oo agoon ah oo nin kale ay u dhashay sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelkeeda oo warbaahinta la hadlay saygeeda oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daawud ayaa la sheegay in uu basiin ku gubay xil ay ku sugnayd gurigeeda ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa inkastoo wararka qaar aan helayno ay sheegayaan in salka uu ku hayo arimo masir sida ehelkeeda ay warbaahinta u faafayeen markii ay geeriyootay luul aanu ka codsanayna sidii sharcigu ahaan jiray gacan ku dhiiglahaas in loo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaanu ka codsanaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amniga ka mid yihiin dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la horkeeno sharciga dowladda iyo islaamka in la horkeeno gacan ku dhiglaha Soomaalidu ayada dowladu gacan dheer ummada Soomaaliyeed waa waxa weeye meel walba ay joogan waxaanu ka codsanaynaa in gacan ku dhiglahaas la soo qabto anaga waxaan rabnaa madaxda dalka Soomaaliyeed ugu waawayn Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka Banaadir xuquuqul insaanka كل وحان كعصنينا ننكاس إن عدالة دل نوسو استاجي because هذا هل ويجا كسوري قت جمعي سال الله قال جمعي سمان توا أو ماشى عن غيري ده هذا أنت هاجن هاي وح عدالة إيه وح ولا ساق بطلع ده هاي أنا ما هاي إنه قبل وها بلا ساق بتاع قبل دي يجري ولا لا سيا أم بالو هاي أفهيان كحالة عن داون هاي نع على كده على دركين اللي قبر نين كده كوجو بس هذا الكيس أو كساق هو وحان دولة يا أمد الصومالية يلا ما ها أملي وخش قبله وحان قعد سنينا إن أي كان سيد علي حاجي داود إن أي سيد دقة قعد إله سجليان أسيو على كيرين لما عاشي دولا على وياس أحمد شيخ أبي كرولي عبد الفتاح منور باين تدلسن مقدش إذا ما دام ما كه إذا ما ده مجال ده جرو ويا يا جانتا كوسور دقة ركوا كوفسي وريبا دعك جيسنا إيه مجال ده سيه
ciidan ka amaanka Puntland ayaa la shay howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen kadib markii ragana ay ku sugnayeen goobo iyagu la sheegayna ku dhumaalaysay isla markaana ay ahaayeen rag iyagu dhibaatooyin fara badan ka geysanay deegaanka ka tirsan maamulka galmudug gaar ahaan magaalada caasimadda ay wareeba sidoo kale boosaaso ragga la qabtay ayaa la sheegay inay gacanta ahay kula jireen falalo dhacay wareeba sidoo kale argagixiyeen shacabka magaalada Garoowe wareeba guud ahaan Puntland iyagu sidoo kale lagu soo eedeeyay inay kufsi u geysteen qaar ka mid ah haweenka deegaanada Puntland dalsan ayaa booqatay goobihii ay sanooyinkii aynu soo gudubnay ka dhacayeen dilal iyo walib barakeyn deegaano ku yaala deegaano hoosimaada degmada Cadale warbixinta warkan qoriyeena oo kordhay ayaa inagu diyaariyay deegaanadaasi horumarka ka jiraba gobolka shabeelaha dhexe gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadale waxa ragaadiyay culada beelaha oo ku soo noqnoqday hadii aan hore u tabiyay wararka tuulooyin la gubay dad la dilay iyo kuwa kale oo dhila xambaarsan dhigahana aan u roonayn markan tabintayda waxaan diirada ku saari doonaa isbeddelada waaweyn ee aan ku soo arkay waxaan ka soo hadlayaa gobolka shabeelaha dhexe gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka shabeelaha dhexe halkan aan ka soo hadlayo muddo ka hor waxay ahayd meel aan lagu dhiri karin colaad beeleedyadu ay ku soo noqnoqdaan sidoo kale mararka qaar ay ka dhacaan falal ka fog amniga deegaanadan waxa ay soo martay marxalado kala duwan mar waxa ay ahayd in la kala maato marna waxa ay ahayd in wiil iyo waalid ay isugu gudbi waayaan colaadda jirta awgeed hay'adaha amniga oo iskaashanaya waxa ay gacanta ku dhigeen inta badan maleeshiya beeleedkii colaadda ka hurin jiray deegaanadan dhulkuna waxa uu noqday mid nabdoon dooguna uu dheer yahay si aan wax badan uga ogaado taliyaha hay'adda nise ee Hirshabeelle Cukaash ayaa iga sheekeeyay marxaladihii ay soo martay nabada maanta la haysto. Waa maasantahay horta waxaan maleynaa dadaa la qabtay markii la yiraahdo. Dadka la qabtay waa la qabtay kaliya in la yiraahdo marabe waxyaabaha loo qabtay in la isweydiiyo meeshaan shaqada laga qabtay. Shaqada laga qabtay in dadka la qabtay qaybka ahayn. Meeshaan waxaa la jiray dad dulmuleeshin oo isbaalo inay isbaaro dhigato oo dadka dhacdo. rabaan waa wax dadka dhiba maahane horta bulshada deegaanadan degan oo kale oo walaalaha isla dhashay horta dad isna cimaaha waa dad hadertaan hadda inta aad joogto meeshaan waxa joogto ku dhawaad kun qof oo da joogto kunkaas qof oo wixii ka kala yimideen degmada gudoomiyaha degmada Cadale Muuse maxaa kale ayaa ii sheegay in wali lagu raad joogo shakhsiyaad kale oo ay farta ku godan tahay kuwaas oo wali ku maadanaya qayb ka mid ah shabeelaha dhexe qof walba wuxuu adku inta ku lahayd wajahaya yani kiis uu galay qofku qof kasta kiis uu galay mid dadka isku diri jiray mid al shabaab uu ahaay midna dad uu bedelay isku qayb yani qof walba wuxuu asiga sameeyay uu sugaa qofki qof dilay lamid ma aha qofki dadka isku dira yani kuwa beela isku diri jiray gacanta ku jira tusaalana dan ku siiyo oo yani kuwa dhig jiray beel hebel ka fiican gal kuwa dhig jiray gacanta ku jiraan barkood kuwii dadka dili jira barkood gacanta ku jira waxaa ku jira kuwii dabka shidi jira ee guriga inta goob dhe jira reer Rabeel intii aadeena gacanta ku jira barkood waxaa gacanta ku jira kuwii dadka dilay dad badan kuwii dilay qaarkooda gacmo xubno badan gacan ku jira maxaa fahmi kartaa nin dilay hebel dilay muxuu wajaa maxkamad ama hal dilay ama sababka saa ku lagu xaliyo sharci yani nin dilay sharci soo laa qofki qof dad isku diray muxuu wajaa qabiil isku diray munaafiq waxa uu heli jiray helaa qofka shabaab u shaqeeya dadkan ku dhex jira isku dirsan muxuula waajibaadka argagixisada wax isku dirto helaa marka nambukiis u qalmo wajeed doona hadii la idmo wasiirka dhaqan celinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka ee Hirshabeelle Cabdi Xamid Maxamuud ayaan wax ka weydiiyay qorshaha kaga aadan maleeshiya beeladyada la soo qabtay iyo kuwa lagu raad joogo si mustaqbalkooda loo dhiso feedback markaas meesha talaab kasta ficil la qaaday waxa ku baraysa wixii soo la soo dhacay wixii shaqo laga soo qabtay markaas aad wixii dhibka dhacay aad macnihi shaqada uu qaban lahayd action uu sameyn lahayd ayaa markaa way arinka si heleysa hadda way arinka waxaanu tustay in ciladdu waxa ka jirtay ciidan la'aan maleeshiyada iyo shaqo maleeshiyadu aan shaqo aan amal lahayn
dadkii oo soo koray waxbarasho ma jirto fiir wixii development dadkan seere ka taagan yahay xagga ma taqaan waxbarasho iskuul ma jiro tuul aad xajala weyn mar horan dhisnay laakiin iskuulkeedu ma shaqeeyo waxa jiro macallimiinta imsi bixi karaan oo dadkan lacag qaali ku macallimiinta ku soo kareystaan ma haystaan xagga caafimaadka imsi ee jaajira imsi cadalka ma soo kayo halkan wax ku yaal ma hadda alxamdulillah damal caafimaad waxay isfaday soo furfurayaan damal caafimaad ila tuul kasta lagayo damal caad ka tirsan waxa hadda ka bacdi waayo waxa dhan development hadda bilaabanaya waxa jiro kale xagga communicationka waxa ma hay ganacsada haaji yasiin qumane iyo sidoo kale haaji xasan ahmed cismaan oo ka soo jeeda deegaanadan ayaa ka fuliyay adeegyo horumarineed oo ay ka mid yihiin goobo waxbarasho goobo cibaado iyo sidoo kale ceelbiyoodyo kadib markii amnigu ay wax badan iska bedeleen deegaankan waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin masjidkii iyo ceelbiyoodkii ayaan daah furnay isla markaasna tanna tiyo kale waaye iskuulkii oo waxbarashada oo hore u socday isagana ardayda ay wax ka dhigahayeen hadda ka hor la furay waxbarashadana ay ka socotay maadaama waxbarashada socotay ayaan waxaan go'aansanay inaan dhiirigelinno ayadana waxay ahayd qayb ay ka soo qaateen bulshada deegaanka iyo dadka kale ee qurbi joogta ee u dhashay deegaankan ceelkan iyo deegaankan waxay u waqfan yihiin ay qof walba ay u madax bannaan tahay amba sayrta u degi kartaa ama ugu soo dhawaan kartaa muslimiinta oo dhan ummadda soomaaliyeed dadka diriska deegaanka cid walba oo danaynayso inay ka soo qayb gasho deegaanka meeshaan ambay danaynayso waa uu madax waa u furan yahay waana lagu soo dhaweynayaa abuukar dayax gobolka shabeellaha dhexe cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxa uu ka hadlay in dowladda jabuuti ee dana gaar ay leedahay laakiin ay jirto in la helo dowlad soomaaliyeed oo qaran ah oo awood leh cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka hadlay barnaamijka doodaha lagu qabtay magaalada muqdisho islamarkaana ay inta badan looga hadlayay danaha dowladaha wadamada dariska ay ka leeyihiin gudaha dalka soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda dalka jabuuti ee dana gaar ahi leedahay islamarkaana taa beddelkeedii ay tahay marka hore inay hesho dowlad qaran ah oo awood leh oo soomaaliyeed cabdiraxmaan cabdishakuur oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri waan akhriyey qoraalka uu sameeyey taliyii hore nabi sugida horta waxaan rabaa madaxda soomaalida ee kuwa xilalka haaya iyo kuwa xilalka taga inay fahmaan xilka muhiimadda uu leeyahay xil dowladeed oo sensitive oo intaas leeg markaa qabato oo saaratan isaga hadasho waxyaalaha sheegaya waa hadda yaa waa kugu xeeranah waa baryaab iska hadleene fiiri institutionka inaan la danaynin dhibaatadan u leeyahay yaa cidda wax kugu xeeranaysa wax kasta bannaan ku sheegaysa wax evidency ah ani markaa miisaameeyey wax evidency ah evidency maxaa waaye xujo ma arkin qofka markau hadlaayo hadalkii mahdi hadda uu ka sheegayay madaxweynaha soomaaliya ama musabiixi fiiri qofka waxaa la yihahdaa maxaa sheeb gareeya fekerkiisa outlookiisa outlook waxaa la yihahda saa u aragto noloshii adduunka adi maxaa ku sheeb gareeya aqoon intee la eeg ku gashay culture intee la egaa ku galay waaye aragnimo intee la egaa experience garaysay waxaas waa muhiim marka nin dhallinyaro ah oo experience badan helin oo exposure badan adduunka aan u furnaanin oo aqoon badan aysan gelin oo institution dowladeed aan ka dhex imaanin marka uu the highest position qabto dalka taas inuu u hadlo waa iska caadi jabuuti waa dowlad interest ay leedahay laiskuma diidan inay interest leedahay wax diidan male waxay kor saaran tahay baabumandab intaasoo saldhig militariya ku yaala dekaday leedahay guddaana warkii habeennimo aad ka daawanaysaan tv ga dalsan akhyaartana daawanaysa iyo caawa nagaynta dalsan tv isha wararka sugan.